oo ka socda wasaaradda dhalinyarada iyo sportiga sababta culaysada meesha idin ka saaran oo maxaa la shuruucda baarlamaanka loogu gudbin waayay waxa ay een ma wasaaradahan horta I mean isfahan guud ahaan waxa hadda xiriir xumo hoose ma jiro laakiin waxaan jirin een wax wada shaqeyn ama program ka wada dhexeeya wasaaradaha aynu wasaaradda shaqada waxay yiraahdeen dhalinyarada dibadda ka timaada ayaa dowladda iyo wasaaradaha ay mudnaanta siiyeen adigana waa ku daashay anagana waa nagu daahisay siyaasadda dowladdu inaanay ahayn in caruurtaada iyo walaalada iyo dadka guriga kuu jooga toban baan hadda shaqaalaysiiyey toban kalena waan shaqaalaysiinaya wasaaraddiina ay tiraahdo waxaan ka shaqaynaynaa sidii dhalinyarada soomaaliyeed shaqo u heli lahaayeen waxaan xog ururin ku saabsanaynaa sababtii shaqa la'aantaba sababta naloo sheegay already waaba naloo sheegay xukuumadda waxay nagu tidhi sababta dhalinyaradu shaqa la'aayeen waxa weeye qofka xafiis jooga ehelkiisu geynaya marka uma baahna xog ururinba marka taa waxaan filaynay ma rabno xukuumaddu shaqo fiican bay ka qabatay shaqaabuurka 3,000 oo macalin bay wasaaradda waxbarashada samaysay ilaa 15,000 oo dhalinyaraaba waxay ku biireen ciidamada qalabka sida waxaas oo dhan waajahayn dhalinyaro waan ognahay inagu sistemkii baynu ku jirnaa laakiin markaan halkan ka baxno aynu bannaanka tagno dhalinyaradii qalbigoodii waa dhaawac 20-ka ku waxaa ka xoog batay hadalka xukuumadda marka taana bal waxa idinka meel yaalla si aad u daaweyn lahaydeen dhalinyarada ayaan rabaa wasaarad ahaan maadaama tihiin wasaaraddii dhalinyarada oo aa mas-uul ka tihiin inaad bal aada la wadaagtaan aqalka sare iyo senatarada iyo ummadda soomaaliyeed aad baa u mahadsantihin mudane wasiir waa waqtiga ma sii dhuminayo waxaan rabnaa hore inaan hawsha u galno waa aada usoo dhow aan idinkaga madcelinaynaa yacnii cajiibka soo ajiibteen inaad timaadaan maanta wacahayna oo shaqooyinkeennii naga wada dhexeeyey ka mid ah mudnaanta aan siinay kal fadhigan yani fadhigan maxaa la yidhaahdaa ugu horeeyana waxay tahay bacdamaa muhimadda ay leedahay maaragtay wasaaradda dhalinyarada sportiga u leedahay arrimaha bulshada awgeed ayaanu usoo horumarinay saas awgeeda marka waxaan rajeynayna insha allahu tacaala inuu shirkeyna mid guulo ku dhammaaday safgarad iyo wax yacni qaranka dan u ah iyo muxuuaayto iyo bulshada soomaaliyeedba aada umasantihin marka hore waxaan ku bilaabanaynaa isbarashada ka bacdi horaan u gelaynaa maaragtay barnaamijkeena ku soo dhawo macal wasiir sidoo kale xoghaynta guddiga xoghayaha guddiga senator doctor xuseen senator ayaan senator cusmaan dubey senator alxaaji muuse dhammaantiinmarka waba idin salaamayna salaam kadib waxaan rabaa inaan kulankeena ku bilaabo isbarashada haddaan aniga ka bilaabo wasiirka wasaaradda xilli waa maxamed barre maxamuud wasiir ku-xigeenka wasaaradda doctor zabama axmed nuur gabadha ku xigta ikraam waxa waaye agaasimaha waaxda dhalinyarada gabadha kale ku xigta agaasimaha waaxda xirfadaha iyo tababarada ama tafeedka iyadana waxaa la yidhahdaa rabra ninkaa kale odagana waxa waaye agaasimaha waaxda sharciyada iyo qaraymidii dhalinyarada legal and advocate youth xasan cudi ninkaa kalena axmed nuur xiiri agaasimaha waaxda qorsheynta waxaa kaloo isagana shirka nagula qornaayo safar familia ohis waxaan isan kusoo baxday agaasimaha guud waa isagana saakay u safray ethiopia
وبلاوان كرينا مركا شركين وبلاوان كرينا اسبر شده كدب طبعا وسؤالها وعرقتان وهي ستنسوان سؤال مركا هورلك وذن كريسان ومدى سؤال شاء وريسا تاسا واربعين تكسابسا قرشاوليتك وزارد دلنيرادا يسبورتيغا iyo wixii ka qabsomay muddadii aad xafiiska joogteen warbixinta kale la xiriirtay oo ku wadanaysa maaragtay naga horta waa iska koobannahay su-aalaha noo soo dirteenee aadka u fiicnaa muhiimkan uu ahaa bulshada soomaaliyeed in loo iftiimiyo muddadaan xafiiska joognay wixii aan ka qabannay waa marka hore ayaan ku bogaadinaynaa sida quruxda badan iyo waajibaadka shaqooyin ee aad ku haysaan aqalka guddigiisa arrimaha bulshada. Intaas kadib warbixinta qorshe howleedka wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha muddadii aan xafiiska joognay nuqolada idin hor yaalo ayaa horta uu ku dhammaystiran yahay, marka waa gudmara dan wixii su-aalo laga qabana ee wali weydiin doonaa insha allah diyaar aan nahay su-aal walba bit by bit inaan uga jawaabno. Xafiiska waxaa nala magacaabay 2 August, waxaana la ansixiyay 7 August, waxaan xafiiska la wareegnay 13 August. Haduu ilaahayro inaga xeerad bil iyo maalmo yar nooga dhiman tahay muddada sanadka, hadda muddo 11 bilood wax ku dhow ama dhammaystiran aan joognaa. 11 bilood aan joognay xafiiska. Marka hore horta wasaaraddu dhallinyarada ciyaaraha wasaarad ahmiyad weyn u leh dalka waaye. Markii loo fiiriyo dhanka shaqada mucadama, dalka Soomaaliya populationkiisa ama bulshadiisa ugu badan 75% lagu markii la sameeyey sensasyada ugu dambeeyey ay yihiin dhallinyaro. Dhallinyaradaasna runtii haddii sida ay nambarkaasi u yihiin xoogga badan ahmiyad gaar ah loo wada siiyana dowladda iyo annaga wasaaradda iyo guud ahaan haddaan iskaashanana ana aaminsanahay in jihayn fiican iyo ay kasoo baxayso wax mataqaanaa taajibla. Intaas kadib wasaaradda qorshe howleedkeeda haddaan usoo laabto 14 milestone ayaan sanadkan u dejinay. 14-kaas milestone waxay ku dhigan tahay warqadaha idin hor yaala. Haddaan gudmo ka bixiyo boksiyada cagaarka waxa ah waa wixii inoo qabsoomay, boksiyada yellowga ah waa wixii proseska inoogu jira aan waxna diyaarinay laakiin approval aan macnaha final stage aan noo noqonin oo ongoing ama waxa hadda socda. Boksiyada guduudkana waa wixii aanan weli bilaabin laakiin aan qorshaheeda iyo sidaan ku bilaabi lahayn aan ka shaqeynayn. Marka saddexda kalar horta saasay u samaysan tahay. Midda koowaad halbeeg koowaad ama milestone-ka koowaad waxay noo ahaa qorshe howleedka aan diyaarsanay diyaarinta iyo ansixinta siyaasadda qaran ee dhallinyarada Soomaaliyeed. Siyaasadda markaan xafiiska imaanayna waxaan ugu nimid siyaasad diyaarsaneed oo drafti ahayd maamulka ama wasaaradda tiimka naga horeeyey ay kasoo shaqeeyeen muddo 2 sano camal ah. Dan siyaasaddaas marka waxay ku koobneyd ilaa iyo 6 jir camal, haddana waa dareemi kartaa annaga hadda xukuumadda aan ka tirsannahay dan qaran yacni halbeegyada iyo tiirarka ay ku shaqeynaysa ama program government programka la yirahdo ay ku dhisan tahay iyo government programkii hore ee tiimka diyaarinaya siyaasadda waxaa u dhexeeya farqi, yacni programmes la jaanqaaday ma aheen. Sidoo kale markaan ka fiirino meelo kale badan siyaasaddaas marka aan usoo laabto ma ahayn wax dhammaystiran la ansixiyay, waxay ahayd draft, waa la qoray keliya lama ansixinin oo golihii lama geenin. Xilli golihii la geeni lahaana technical iyo howlihii waxaa gaabkii waxaa gala doorashooyinka.
أنا حفيز كمان كان أول نمت سياسة ده عن ريفيو كوسم يعني هو آخرية يعني وزير ده إيو تيم كمان كان جوجي أو نوفر السنة وده تشي بدنا كسم يعني سياسة ده اسمه كان وحي الناس وبحدي إن عن جود هامبا لين عن تسكت إجنا عن ميت عصب خورنا صار وجد أوكي كو سياسة ده مكتور جمينين نا وح بهيا حتى جار كأي قبان دانيال المكتور جمينين لابو أما مكون السنين هل بيجي ده متيرر كده مدة لبعض سياسة ده واحد يعرسي مركز عن مش لا تجني أما أنا أقولني مدنا قاليو كونسلتنتي نا كينيان لها أما شركة كينيان كونسلتنتي هاي أيضا وحنو أركيني إن مدام سياسة خارج الصومالية هاي أنا لا شرطي كده واحد يعرين كونسلتنتي قال إن ديب وقع لي دنيرة الصومالية أيه عن كسو دحمي قرنو معنا فكرته هذا أو عن كدر أفكارينه taas ma qodob kala wadan oo guuriyeen noqonaysay qodob saddexaad waxaan u arkaynay in xabasho badan waxa nooga yimaanaysa dhalinyarada oo lahayd siyaasadaas anaga nalama soo gaarsiinin nalagalama tashanin waxaan rabnaa la tashiina lagu celisay badama marka dadkii siyaasadaas lagu dhaqi lahaa ama lagu hagi lahayd dhalinyarada Soomaali jihiin xabashadaasna nooga timid waxaan qaadanay inaan siyaasad cusub qorno siyaasadda cusub aan markaa waxaan ka soo daraf gareynay kulamo wada tashi oo kubar dhalinyaraan isugu yeernay dhalinyaradaas waxaan ku neeyay waxaan rabnaa inaan hadda nala bilaawdaan sidii ay noogu suuragashay kadib waxaan sameeyay kulamo wada tashi gobolka Banaadir iyo dhamaan istaadiyada annagoo kaashanayna wasaaradaha dhalinyarada iyo ciyaaraha istaadiyada alxamdulillaah ilaahay wuxuu noo fududeeyay inoo soo gabagabowday siyaasad qurux badan la isla ogol yahay dhalinyaran dhalinyarada istaadiyada iyo wasaaradaha dhigaynaaba wada tashi aan ka gelinay muddo saddex goorna aan dalka aan magaalada Muqdisho keenay wada tashina aan ku sameeyay marka kan ugu weyn oo halbeeg ugu weyn kaas waa maadaama aan aad u faahinay meesha ka timid siyaasadda hore marka siyaasadaas aan soo diyaarinay dhalinyaradii aan ka soo ansixinay la tashi markii ay soo qoreen dhalinyarada complete noqotay haddana waxaan ku celinay dhalinyarada kulan wada tashi ah gobolka Banaadir aan ka bilaabnay dhammaan goboladan waxaan u dirnay agaasimo waaxidyada dhalinyarada kamid ah agaasimo waaxidyada waxaan isku darnay wasaaradaha dhalinyarada istaadiyada kulamo waxaan sameeyay istaad waliba waxaan isugu yeereynay dhalinyarada elite-ka dhowr meelan ka wicinay bahda waxbarashada dhalinyarada mihnadaha caafimaadka dhalinyarada civil society arrimaha ururada bulshada iskale dhalinyarada ganacsiyada yar leh iyo dhalinyarada aan shaqeynayn waxbaranin isugu jira dhammaan aan isu keenaynay waxaan u barasid gareynaynay soomaali aan ku diyaarinay sida annaga uu yahay xeerkeena ama dastuurkeena waxaan u barasid gareynaynay dhalinyarada barstation waxa ay ka qabanaa weydiinayna su'aalaha ay nagu soo celiyaan waxaan ku shaqeynayna feedback ah tusaale 200 oo dhalinyaro haddaan isu keenno 51 plus dadka hoolkaas fadhiya meesha ay codkooda u bataan iyo waxa ay soo jeediyaan waxaan u arkayna wax muhiim u ah dhalinyarada waa qaadanayna nuqulkaas waxay 51 plus ay u arkaana in ay ku habooneen in laga reebana waa ka reebayna taasaan la tashiyada ugu badan kusoo sameynay dhammaan istaadiyada la tashiyay kasoo sameynay markii ugu dambeysay ansixinta oo aan sameynaynay waxaan noo suuragelin istaadka Puntland kaasoo asagana aad garan karteen siyaabaha iyo caqabadaha jiray isku day iyo muxaawalaad badan aan sameynay dan weynu suuragelis laakiin saasay taagina kamaan aan tagin dhalinyarada Puntland si aan ku gaarno waxaan u sameynay wasaaradda waxaan sameynay aan jeebkeena ka howlgelinay website oo xogta dhalinyarada loogu talagalay siyaasadda oo koob maxaa la PDF ah qoranna dokumentiga dhameystiran ayadoo English version iyo Somali version inta gelinay aan waxaan la wadaagnay ururada dhalinyarada aan ku niri halkaas kala dega questionnaireski aan weydiineyna istaadiyada noo soo ragashay 4 istaad maamul goolka Banaadir wixii aan ka qabanay su'aali aan weydiinay oo questionnaireski ayagoo qoran oo aan ka dhignay softin waxaan u gelinay page-ka waxaan ku gaarsiinay marka bacdama aan gaari weynay waxaan ku gaarsiinay dunida hadda waa horumartay qaab tiknoolajiyada ururada dhalinyarada aan u dirnay waxaan ku niri thesis waxaan qabanaynay fikradihiina muhiim waa hadii siyaasadii ay xoogaa disconnection noqotay bal idinkana aarahdiin fikradihiin disconnection ka dhigina waxaan wax idinka dhexeeyo dadka dhan ka dhexeeyo waaye kumbe waxaad ku soo darsateen commentiyadiina nasiib wanaag commentiyadooda waa ku soo darsadeen saasaan inta ku aruurinay ayaan ku geynay golaha wasiirada golaha wasiirada kadibna akhrintii koowaad labaadna lagu ansixiyey marka tan ugu weyn oo halbeegka koowaad aan ka dhigana ahmiyaddan aan siineynay siyaasadda qarnay dhalinyarada ahayd bacdama markaan meel tagno ama aan
حفيز كاستك أدفوكيت قرينا ما سمينينو لن يرد أخريمت سمينينو هي أدها مشاريع ده أرمح لن يرد كشقي أن لحظنينو سواش كوبة أنه بيدينا عن وحيئهد لن يرد هورتا مليه سياسة قورن الدولة الصومالية أن سحسي مارك بعدما سؤال أدق نقول نقطع وحان مهمد كواب كدقنا ما بريوريتي وان كدقنا قضب كاسا متير كاس الحمد لله أنت عس برسس كثيرو قوانا وصومري كدبنا وعلى سواء أنسحيي وحان بالله من قوري سيسي أكتوبر وحان النوسو قبقو دل أنسحيي كوي طوانكي مي 2023 مدد عس تضوي الله سيديد بلودنا وحان كشقيني لي أنسحين تي سيئي لتشيه دي سيئي قوع العلين تي دالي رضا مركا تيركو كواد كاس وحا قولها وزيرا madama ay siyaasad ahayn haday xeer ahaan lahayd baarlamaanada uu soo gudbin lahayd markii sharci ay noqoto laakiin markii policy ay tahay golaha kaliya ku waa marka golaha wasiirada saasa uu soo madama siyaasad tahay laakiin xeerka oo aan u baahanahay labada gol inaan soo marsiin haddan gacanta ku heynaa xeerka golaha dhalinyarada qaranka iyo xeerar kale oo aan hadda diyaarinay een tirka ku aad kaas aanu aha een hawlihii ka rintimayeen waxay in la qabto shirar wada tashiya in qabashada shirweynaha lagu ansixinayo ee maamul goboleedyada iyo mataqaana federal government of Somalia iyo gobolka Banaadir waa inuu qabane wixii aan ka sheekeynayo waa qodobada oo dhinacyada ku taala activity-ga ama howl ahaanta kaas ayuu ahaa tiirka koowaad qorshe howleedka sanadka aan diyaarinay tiirkeena labaad waxaa waaye diyaarinta qorshaha howleedka siyaasadda qaran ee dhalinyarada iyo dhaqan gelinteeda yacni action plan siyaasadda hadda waa soo ansixinay ansixin kaliya uma baahna waxay u baahan tahay haddana action plan inaan u sameyno action plankii hadda waa qornay ansixintii action plankii waa sameynay waxa ay noo dhiman marka oo ayadana hadda meel la xino maray inaan isugu yeerno donoriskii iyo hay'adihii ka shaqeynaya arrimaha dhalinyarada waxaan dhawaan insha allah qaban doonaa next month kulan aan ugu talagalay ugu yeerayno dhammaan hay'adaha arrimaha dhalinyarada taageera iyo doonariska lacagaha ku bixiyo si aan ugu sheegno ahmiyadda iyo maxay tahay siyaasadda qaran ee dhalinyarada 10 tiir ka kooban in doonar kasta waxa uu bixinayo uu ku deeqayo dhalinyarada aysan noqon halka marka hore waxa dhalinyaradeena loo qabanayo ay ahaan jirto wax hay'ada iska soo qortaan ay ayagu intay proposal qortaan ay lacag ku soo qaataan iska fuli jiray annagu marka taas hadda waxaan ka sameynay siyaasaddii aan ka diyaarinay laba hadda donoriskii hadda uu yeeris uu sameynay waxaan rabnaa inaan u sheegno action plan ka hor dhigna dhahno this is waxa aan rabno dhalinyarada Soomaalida loo qabto 10 qodob aan rabnaa qolan kasta marka meesha aad wax ka support gareynaysaan qoladii caafimaad support gareynaysa waa ku jiraa qodobka caafimaad qoladii support gareynaysa arrimaha dragiskii kortaga waa ku jirtaa adiga 10 tiro qurux badan waa akhrin doona tiirkana yaani waxaan ku niri buugii in hor yaalan siyaasadda 10 tiir meesha ku qoran tahay waxaan rabnaa marka action plan-kii aan hadda gacanta ku heynaa oo aan rabno insha Allah halbeegeena labaad marka waa kaas diyaarinta action plan-ka ama qorshe howleedka halbeegeena saddexaad waxa waaye sameynta hindisa sharciyeedka golaha dhalinyarada qaranka xulinta qowro hindisa sharciyeedka dhalinyarada qaranka oo dhalinyaro ah waa xulnay diyaarinta nuqulka koowaad ee hindisa sharciyeedka weynu diyaarinay qabashada shirar wada tashi weli maynan qaban oo gudbinta hindisa sharciyeedka golaha wada tashi si loo ansixiyo yacni golayaasha inaan kasoo ansixino golaha wasiirada kadibna labada gol ee baarlamaanka inaan soo marsiino waxyaalaha not started-ka macnaha weli aynan qaban waayo yacni halbeeg saddexaad labadiisa firqa ugu horeysaan qabanay activities labada firqa ugu horeysa oo cagaarka kuwa kale not started-ka weli maynan qaban duruufihii aan noo saamixin laakiin waa ku soconaa halbeega afraad waxaa waaye dhisidda golaha dhalinyarada qaranka soomaaliyeed not started ayadana weli maynan dhisin guddigii farsamo qabashada tababaro loo fidiyay ururada dhalinyarada waynu qabanay kaas yacni waxay noo suuragelaysay tabarteena ayaan qabanaynay annagu miisaaniyad activity-da aan ku qabanay nooguma jirto miisaaniyadda dowladda ee wasaaradda ku leedahay waxaan mushaar ahayn annaga miisaaniyadda dalka kuma lihin dhalinyarada tan kale qodobka shanaad halbeega shanaad waxaa waaye abuurista sanduuqda horumarinta dhalinyarada yacni waxaan iyaduna maxaa lahaa qorshooleedka ku darsanay baahi aan u aragnay in la helo wax la yiraahdo youth fund somali youth fund yacni qolo kas inta noo timaado ay lacag iska keensa tiraan annaga wax u sameyneyno
waxaan anaga mataqaanay maxala dhahay aan door bidnay inaan sanduuq dhalinyarada ka sameeyno heedaha donorskan ugu wacna aynu ku niraahno waxa aad dhalinyarada Soomaaliyeed ku taakuleenaysaan halkan ku soo shuba si transparent leh dan sanduuqas wixii qorsheyaal oo saano kala anaga aynu diyaarino wasaaradda aan heedaha u gudbino anaga marka xarabna sida aan leena waajibaadka priority inaan soo diyaarino hay'adu ayaguna fulinta inay lahaadaan halka marka hore qorshahan ay sameysanayeen codsiga iyo concept-iga lacagaha lagu soo qaadaa ay qoran jireen hay'adaha fulintan ay isku darsan jireen wasaaradba magac lay u tirsanaan jirtay hadda marka waxaan rabnaa inaan soo bedelno ayaan soo bedelno hadda waxaan ku guuleysanay phase 1 inaan annaga la nimaadno qorshihii laakiin hirgelinta ay weli noo dhiman marka sanduuqdu waa sameynay halbeegis lixaadna waxa waaye diyaarinta siyaasadda qaran ee ciyaaraha Soomaaliyeed ciyaaruhu ayagana si aad ogtihiin mushkilooyin badan iyo xoogaa marar badan waa aragteen iska qabsiga buuqa wasaaradda iyo xiriirada marka alxamdulilah waxaan ku dhameyn marka si nabadaysan waxaan marka ayaguna door bidnay halkaas si iska qabsigaas meesha uga baxo in la sameeyo nidaam iyo sharci lagu kala baxo ama lagu kala shaqeeyo dadkana kala hago dadka waxaa kala haga waa nidaam nidaamkaas haddii la dejiyo ee la ansixiyana qof waliba meesha uu ka leeyahay waajibaadkiisa inuu ka qabsado ayaduna taas labadeeda farqa ugu horeysa waa sameynay oo ah xulista diyaarinta khubarada iyo diyaarinta nuqulka inta waa inuu sameynay nuqulka waa nuu diyaarsanya laakiin qabashada shirar wada tashi waa broses oo noogu jira weli waxaanan helin kabaasadka ama miisaaniyadda aan wax ku fulin lahayn u gudbinta nuqulka golaha wasiirada si loo ansixiyo weli mayna sameyn faafinta oo markii la sameeyo shaacinta ayadana weli ma sameynay marka wax kastoo gududan waxaanan weli qaban waa wax kastoo jaala ah box kastoo jaala ah wixii process aan wax inta ka qabanay gacanta aan hadda ku heyno aan noo dhameystirmin waan meel kastoo cagaarana wixii noo qabsoon waan halbeega toddobaad sameynta hindisa sharciyeedka wakaaladda horumarinta ciyaaraha Soomaaliyeed NASDA National Sports Development Agency ayadana in la sameeyo dalkeenu inuu yeesho wakaalad horumarinta ciyaaraha taasoo sare u sii qaada xirfadaha xiriirada kala duwan iyo gudiyadeen olombikada lana shaqeyso si akademiyada oo kale ama macadkii macadka ama akademiyada sportska kale ayaan rabnaa meel weyn oo national ahoo dhalinyarada iyo dadka daneynaya arrimaha sportska si meel ay u helaan akademiyad ay kusoo dhismaan ama lagu tababaro laguna soo diyaariyo marka dhisidda wakaaladda ayadana waxaan diyaarinay khubaradii iyo hindisa sharciyeedkeeda laakiin weli waxay noo dhiman qodobada kala aragtiyana qodobka labaad iyo saddexaad iyo afraad weli nooma suuragelin waa rajeynaynaa inay noo dhammaystanto biidnillaah inta sanadka ka dhiman halbeega sideedaad sameynta sharciga iyo dhisidda hay-adda qaran ee ka hortaga mukhaadaraadka imaandooriyaha sidaad ogtihiin dalkeenu ama dhalinyaradeenu cadowga koowaad ay leeyihiin maanta waxa waaye kooxdan hororka argagixisada ee magacooda iyo dhalinyarada awooddoodaba sida qaldan u isticmaasho uga faa'iidaysata cadowga labaad ee dhalinyaradeena ay leeyihiin sidaad ogtihiin waxa waaye daraagiska iyo mukhaadaraadka waxaynu marka qorshooleedka ku darsanayba wasaaradda sanadkan aynu u dejinay inaan sameyno siyaasad ama hindise sharciyeed ka hortagayo ama hay-ad hay-ad qaran taasoo ka hortaga muqaadaraadka iyo maanduuriyaha taasina waxaynu sameynay diyaarinta qubaradii waxaynu kaloo diyaarinay nuqulkii hindisa sharciyeedka laakiin qabashada shirarka wada tashiga yacni wax waliba waxay leeyihin process process koowaad labaad saddexaad afraad shanaad step shanaad oo approval ku noqda marka annaga hadda qubaradii inaan keenno hindisihii iyo siyaasadii inaan diyaarino intaas aynoo joogtaa waxaa hadda processnu ah aan hadda proposal gareynaynay hay-adihii naga taakuleyn lahaa qabashada shirarkaas wada tashiga ilen waxaa loo baahan yahay maamul gobolka banaadir iyo dhammaan isteedyada in la tago dhalinyarada laysu keeno laga talageliyo yacni talooyin iyo araah laga soo aruuriyay kadibna brosesyada siyaasadda haddaa idinkaga sheekeyna markay soo maraana golayaashii ay soo maraan golaha wasiirada iyo labadii gole marka hay-addan qaran ayadana waxaan u arkeynay muhiim bacdamaa cadowga labaad ee dhalinyarada soomaaliyeed ay leeyihiin ay tahay daraagiska iyo mukhaadaraadka marka hay-addii ka hortagi lahayd ee hay-adahan u shaqeyn lahayd inaan hirgelino ayaan qorshahan noo ah halbeega sagaalaad ama milestone sagaalaad waxay noo ah hirgelinta doorka dhalinyarada ka qaybgalka nabadda iyo amniga
تعزيم مركا سي ونقول كرتها وحواي دور عرمبا مدى كوات قاب وعيقلين إيا إنجيجمنت لنيرادة إنا نشرار خبرنا أنكو وعيقلين إنا لنيرادة سيدوك علي وحا أيضا مهمة إنا نخبرنا ترتمو إسلحقالو إسبورتسا كاسو سرق قادنا أمنيق إيا إسلحقالو كنبادة لنيرادة وحاينو غبصومي عام قرشوليت كاينو قدر سنناي لابا كوب إنا نسمينو وأنو أركين مهمة جارة mid waxaan ugu magacdarnay halgama Hibaad Cali Dasar ninkii odayga ahaa ee bilaabay in lala iska diciyo ama lala dagaalo kooxdan argagixisada ee qawaarijta ee Al-Shabaab lagana iska kici karo ee dhalinyarada macwisleeda dadka loo yaqaan ninka odayga ugu horeeyay bilaabay 2018 ka degma aadanya baa la dhahay ayuu halganka ka bilaabay sidaan taariikhda ku heysano then ninkaas markaa waxaan anaga u diyaarinay in dadkii deegaanka aan sports geyno isdhexgal geyno ee weynayn aan u sameeyno koob aan u magac dareyno sanad la ah marka wasaaradda initiative iyo qorshoolka aan soo diyaarinay ee denna weyn qabanayo hadda last week ayaa ilaahay noo soo rageliyay ee 20 July ayuu koobka ku soo gabadhay degmada Aadan Yabaal koobkaas sidoo kale waxaan lagu jiray halbeegan sayalad isla ee isdhexgalka bulshada iyo koobka nabadda allaahuna xariistayna asayna u sameeyna koob ee halgamaa kale nabadoonkii asayna asagoo nabadoon dhaqameed ah inta qorigiisa garabka gashay dadkiisa difaacay ku shahiiday nabadoon cilmi hagar asagana degmada xaas inaan geeyno koob kale asagana hadda qorshihiisa wadnaa phase 2 phase 1 hadda waxaan ka soo dhamaanay isbuucii la soo dhaafay Aadan Yabaal hadda phase 2 waxaan u soconaa isu diyaarinowna degmada xaas inaan tagno koobkaas asayna aan ku soo qabanaa waxaan rabnaa meel waliba oo qof halgamaa ama bulshada Soomaaliyeed ee wax uga taray inaan anagu inta karaan keen ama awoodi karno intaas ay ahayd inaan koobkaas geyno nabadda isdhexgalka aan bulshada sameeyno meeshaas marka aan muddo maadaama ka caaganeeyde 16 sano kooxaha cadawga haysteen dhalinyaradii meeshaas ku dhalatay ama markay qabsanaayeen laba jirka ahaa ee hadda qaangaarada ah macdama ay 16 sano ku jireen hawl ee hay'adul afduba in andreensiino bedelkeeda oo andreensiino in haytolo isdhexgal bulsho aan ka awro marka meesha ugu dhawaanay nooga aadanid kaalankeena waxay inaan keenno wacyigelintaas waxa kale oo ayadana iloobay degmada Aadan Yabaal waxaan ka sameeyney saddex maalin dhalinyarada youth engagement oo dhalinyarada aan u sameeyney qoboro aan u geeyney taasoo aan u sameeyney wax la yeeyay wacyigelin waxaan hooshaas naga support gariy ayadana aan aad ma taqaana noo inaan noo qabsanto noo suura geliyey ee niyad la yiraahdo TIS 3 oo maxay tolay ayada naga support gareysay ee waxaan hoosha fulinteeda inoo aan u xisaarnaa ma naga shaqeeyaa ma hoosha fuliyeba wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha hirshabeed maxay la anaga wasaaradaha istaadiyada waxaan leenahay xiriir aad u weyn anaga wasaarad federaal ahaan waynu soo diyaarinaa qorshe hawleedka waxaynu sameynaa engagement-iga iyo waxaan sameynaa dalal iska kadibna waxaan u dirnaa state ka iska la hoosha inuu qabto waa dadajina hoosha halbeega tobanaad waxa waye dayactirka qayb ka mid ah tuulada ciyaaraha stadium Muqdisho tuulada ciyaaraha saad ogtihiin waa meel aad u weyn haday suura gasho in la hagaajiyo ama ay noo suura gashana wax weyn ka bedeli doonto dhalinyarada Soomaaliyeed wax weyn u tari doonto maadaama laakiin aanan tabar iyo capacity u lahayn dowladeenu hadda inay sameyso waxaan hadda qorsheheeda bilaabnay inaan ahmiyadaha u kala qaadno si ahmiyad u kala leedahay marka ahmiyadaha koowaad hadda waxaan siinay fencing ama xeendaabka garoonka inaan dhisno taasoo hadda aan maxay tole qolyo private sector aan ku niri inoo maalgeliya kadibna inta ay kasoo laabanayso lacagtiinana maxay tole maxaa la dhahaa aan idin ay raayareeno oo sports iyo tournament aan sameyno xayisiinadii wixii garoomada kasoo galana aan dib idinku wacdeyno marka qaab oo isxilqaan oo kala ayaan hadda wadnaa inaan ku dhisno dowladda halbeega 11aad waa qabashada tartanka ciyaaraha xiisaha badnaa ee sanadlaha dowlad goboleedyada iyo kuwa jaamacadaha kuwa kan jaamacadaha hadda ciyaaraha marka sanadlayaasha waxaa waa dugsiyada dowlad goboleedka oo gobinno ah jaamacadaha oo aan bilaabi rabno August dowladda yiraahdo kan dugsiyada sarane waxaan launch gareynay daraad jimcihii hadda la soo dhaafay complete waa noo qabsanay
tartanka ciyaaraha dadka baa ayaa gaarka qabaasayna muddo 6 bilood ayuu soo wadnay December ilaa intuu dhexaysay April asagana waynu soo gabagabeynay waynu qabannay sanadlaha sidoo kale tartanka ciyaaraha gabdhaha laftooda waxaanu sameeynaa activity waxa waxa jirta hadda markaan wasaaradda imaadaan ku soo daro liiraad waaxda horumarinta gabdhaha أنا هل مرينا كم حرام سؤالين ودن هل مرينا كم حرام دينه واحد نجوى ديسان؟ أنا موقتا السؤال هاي سو درتين عن كينة سؤال شفرات هاد مروية. أنا مركز سؤال هي مركز أتكسر لساني ذيك وار. سؤالي هاد سو درتين جوامي عن سود يعني أي ذا قرن. قاضي بكلبي تمنع هذا وقدم بيواد الدجينة نسمع حرام تدي حي وزارة دواي أيضا قيمان يوحين وسمين إنجنيرية. ما لها قرتي سبحان الله شرحته بحنو بانكوها كنير ما أنت كلوا كسرانينه. خذوا كاس لبي تمنع دوا لسماع أيضا وحنا سمينا قيماني إنجنيرية ده قالوا كا سدح تمنع دام هالبيك سدح تمنع وحينا أو قرش هولات كا وزارة دوين أودة جن سنة كا قبل شهر شروينا عند نيرة قرن كا كاسو تضلات كا نيرة أنصف عن أسوأ حسني سدح كونا عند نيرة أوتريج أسوأ من أمي نجارني لجسوا بلاو مالن 15 مي ملحوينا أودة فري كون إيشام بقولوا عند نيرة نسوق كنا رويل maalinkii kadibna kulamo kale oo gargaar ah sameeyay ee shirweyna oo saddex maalin socday oo asayna ilaa 1500 dhalinyaro ee inka badan ay outreach gareen ama dal ee dibad ee gobolada ay ka wada keenay een halbeega ugu dambeeya 14 waa xirfad u sameeynta ee dhirigelinta hal abuurka shaqo abuurista dhalinyarada een dhalinyarada xirfadaha leh ay waxaan u sameeyneenay kulamo dhirigelina een markaynu ku aragno baraha bulshada waxaan sameeyneynaa waa la xiriireynay waaxda waxaan u direynay xirfadaha iyo tababarada waaxda innovation kala abuurka kadibna dhalinyarada inta casuunaan dhageysanayna baahiyadooda kadibna arriyo awood waxaan siineynaa shahaadooyin dhirigelin waxay sameeyeen inay wax bulshada u baahan tahay waanu sameeyneynaa een kulamo oo aan ku dhirigelineyno marka iyo sidoo kale xirfadahan u sameeyneen dhalinyaro een guud ahaan istaydiyada oo dhan barnaamijka socdo la yiraahdo dalbire asagana oo hadda socdo een almost waxaanu targeta 5000 dhalinyaro een almost hadana dhalinyarada ka faa'iideysta waa 2300 in ka badan dhalinyaro inta kalena hadday on process yihiin marka ani waxaan isleeyahay yaani su'aalihii aad noo soo dirteen hal mar ka wada baxna waxaan rabnaa inaad ku soo wareejiyo wixii dheeri aadna weydiinaysaan aan diyaar u nahay ka jawaabo 5000 dhalinyaro ayaan ayadoo waxaan ugu jiro qorshe hooleedkeena oo aanina tababaro xirfado u sameeyno yani youth centerada xarumaha dhalinyarada lagu tababaro 5000 dhalinyaro dalko dhan yani 5000 dhalinyaro hadda anaga istaydiyada aan report koodeena ama wada shaqaynta leena laga soo bilaabo bundan ilaa inta 2300 dhalinyaro ayaa soo faal la tababaray waxa kale oo jirta ayadana aan ka sugeyno qolada hay'adaha arimaha dhalinyarada ino hay maamulka Soomaaliland asagana in loo soo diro report kooda maadaama annaga aysan nagu soo report gareynin laakiin annaga guud ahaan waxaan taageer gareynaynaa mashruuca horumarinta dhalinyarada Soomaaliyeed loo sameeyo ee la yiraahdo dalbile kaasoo ay maamulayaan European Union of Congress waxaa maamusha hay'ad UN waxaana loo design gareeyay intaan annaga maamulka imaanin ka hor xilligii doorashooyinka socdeen ayaa waxaa lagu sameeyay xaaladaha waa kan kobi kan ka wada 5000 dhalinyarada xirfadaha loo sameeyay adigana waa ku daashay anakana waa nagu daahisay waxaa rabaa qorshe wax qabada hadda waxaa kaloo fahamnay sharciyal inaad soo wadiin wad keeni doontiin baarlamaanka oo kuwa hore haddii lagu shaqayn jiro kuwa hore kuwa kacaanka ka yimid hadda kuwa cusub oo la jaan qaadi karo dhalinyarada hadda socoto iyo hawsha hadda socoto inaad soo wadiin dadkaana meel walba ka dilan yahay wasaaradda beeraha waa ka dilan yahay hay'ee wasaaradda oo xoolaha aanada xoolaha waa ka dilan yahay hay'ee wasaaradda warfaafinta waa ka dilan yahay senatarka sheegay ciyaaraha taageerayaashay lahaa jireen
ميل كل جوكس من جري جري أي قال لي سكوت قال جري تاجر هذا بل تاجر قريين هين ما نوى لسكتير جري ساسي تاجر ولا هاي بعد نوش يكتي هل قرونه هذا لد سايو يسكن وحاتري ولا إسايسو نقال هذا مركي لستن وقع روسه لا يقول مات صوابنتي ها ولا مال قلي ها وسن شيء غير واحد قلا مال قلي هي مال قلي انت ذا لا يكذب ما يستنا إذا وأروه فائدة أنكو قبل ماله وزارة سبورت جا نبات ميه دخل هك صوب بحجري كمتر حوق لون والهيو هاي هي متقانة وحلق صوص صارو أي أباهنتا مركب وحول قرشها لغود درسات قرشة مهان ميال قرشها لغود درساتو لاس نو لهيو مسكح واحتريس أي جانب وح يكوف إذيها أيان ماله وح إيقا سميسها أيان أما وها لقد لقد وها يو تلفون نظان أو هدا الدنيا ده لقد في سهاي أياك قيمة برضا وات أديك مش كذا يجي لسه الدبقة ده أجنبي مرك المال هاد وده له واحد هاي ولو كان قادة ما يروح وقرا مرك وركي أنا رينين وح هذا ماشي ياله وح بالله بواي ما هنا وح سميسا مجران أنا كسيدانو أرن وأنيقة سنة ترد كلمة أنيقة سيدانو قبو وح بالله وحتى طريق الكل صعدان ليقانو حد وزارة كم بالله أنا قال لها سوي ورقي وأنا ما هسنتي. لأن زاني لما دخل من أوله لأن واحد من كاسمين يصير قبر هذا وحيره وان هنا تذكر يسوع كلن كستو ستشي أسم سوادا تشي أسمين يسوع وحدو بعند هاي هنا ويران محل ده هو لما هوتيل كريسو ده شو كنتو أسم يسوع محل ده وحي سيرفيسيت سيلا لوبهنا. waxay u baahan tahay inaad istaadiyada geeso oo aad sameeyso xaaladaha wada tashiyo oo waxaas waxay u baahan yihiin qarashaad markaas darteeda maadaama aysan noo wujurin miisaaniyada dalka dhalinyarada wax ka baxsan mushaaraadka waxaan ahayn mushaaraadka shaqaalaha waxaan ahayn wasaaradda martida miisaaniyada dalka kuma laha managerto wax hoonta marka intaan hadda aan idin sheegney aan soo diyaarinay waxaanu ka diyaarinaynaa isxilqaan ee contribution wasaaradda dhexdeeda laga soo bilaabo wasiirada iyo dhamaan agaasimiyasha waxa anay contribute kareen horta noocaas waxaan ku sameeyneynaa weelina aan ku siis wadna hadduu la yiraahdo marka waxaan jeenaynaa dhawaan inaan soo dhameystirno ta kale su'aasha ah ma jira maanta waxaan noola sheegay dhalinyaro wasiirada yes waxaan ka sheekeynaynaa dhan maba qabsoma lahayn haddana wasaaradaha tusaale siyaasadda aan ka sheekeynaayo intaas oo process soo martay koo waxay ka bilaabatay dhalinyarada inta la gaarin horta in la isla fahmo siyaasadii hore ee qorneed aan ugu nimiday draft policy aan xafiiska u nimid inaan ka guurno mid cusub u guurno waxaynu ka soo bilaabnay 6 October ayaan kulan isbarasho iyo wada tashi waxaan ugu yeeray dhamaan wasiirada dowlad goboleedyada ay ku jirtay markaas Puntland xataa way timid sanadii 2022 markaan xafiiska nimid 3 bil kadib kulanka meeshaan ka bilaabnay isafgarada dhacay oo aynu isku afgaranay inaan draft cusub bilaabno oo isku tashi ku sameeyno midkan noola soo qoreyna inuu iska turno mid dadka Soomaaliyeed leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed leeyihiin inaan qorano meeshan ku heshiinay heshiisan ku qaadanay then anaga waxaan noola xilsaaray ka federaal ahaan inaan soo diyaarino dadama anaga hormuud ka ahayn isu keenay dadka inaan anaga soo diyaarino kadib waxaan soo diyaarnay ayay ku celinay kadibna waa soo diyaarinay haddana intaanan kulanka wada tashiyada dhalinyarada ku celin haddana kulan labaad waxaan soo yeernay wasiirada dowlad goboleedyada bishii maxalla March waxaan haddana keenay xamar waxa laakiin noo imaanin kulankaas naga soo qayb galay maamulka Puntland
وينو سيسو عني لكن قولك بنادي ريشانت استيد كلا أفرت استيد كلا نو يمت كلهم كوال سيسو عتيني وزيرة أولا نقرد عيارة وحاينو تسنى وحان سود ديارنا برستيشن وحاين نريد توسين كريني فكرة دي نقود دارين كدب نو حاين اسلاق هذاني إن الاستيدية دا جينو أو استيد والبدل يردي سنت اسوه حلقان جينو عن حرقنو وضتش سمين مارك ويجرتي وين صوص مين استيب كاستو مقالي كريني ميل نمبر سينين أنا وزيرة دا نيرد عيارة على وضتش لا سمين لا تش كنا مش هسوق بلاده مرة استيب عن قبانينو عن سمين كوب كده هذا يبغى لان كسمين أنا يوم مفولين وزير دو حان شغلة قبتي أو نو هوش إمبرمنتيشن كاستيد في مركز إسكال على شغلة غير شغلة مارك وزيرة دا وين سكو حرنا وحكلو دي كمهد قلنينا وقتك ايو تايمينك ايو ما تنقات مادين واربحين تيني سيفي عمبا نودك ايساني انك استو ايضا واربحين لسيني ويك بلان نقود الاخردين ماركا ويك بلانكو عندريم انه ميلا بطن كسو اخردينو سيدا دود ديتشيني سي لكن واربحين خاصة هو أغل كسرة يجدي ذا كوسا أبسن بانو كتش علىين ويك بلانك قرآن وكرامة أغلك ساسة مودي سمع الله يري ويرفع عندها إذا كوبا ذي المعي صدح سؤالات مرة باينا بدون فيديو يبصيرك هرتا قرش هولاتك سيدي صحتا دين لفتي ساق هذا النوع تايم وقت ملح تايم فرانك واخ لي هذا تايم فرانك واخ كو قران كواتر 1 كواتر 2 كواتر 3 كواتر 4 marka ma afar sana ma sanadba laba sana en waxan oo dhan badankeedii waxa tiraahdeen waa completed completed marka ma lix bilood buu aha maxa en loo dhigtay nin oo dayba marka intii istaagay buu halku faadxada ka akhri laba taxiyad ka akhri qaysalaantii soo la joogta waxa ku tiri oo axmed oo maxaad u la hadhay fadhigeena markaad fariisato marka wixii hadda quarter-kii koowaad ku dhameeyseen taxiyadkii fadhigeena maxaa la qaban doonaa taas horta waqtiga time frame-ka waa miin inaad waqtiga noo sheegtaan qodobka labaad waxaan sports-ka weeye waxaan maleynaynaa dhalinyarada Soomaaliyeed ka yarta 12 jirka guulihii ay ka soo hooyeen Afrika iyo dhalinyarada kale ee magaca qaranka ku ciyaara iyaguna aad bay u mahadsan yihiin dadaalka ay sameynayaan laakiin waxaad moodaa wali ayaareen sports ku inaanay halkii aynu rabnay inaanay joogin 2023 kooxaheena iyo naadiyada iyo dhalinyaradu way jeceshahay aad bay u jeceshahay sportska kala duwan haddana ma muuqdo sportskan magacna ma laha haddii dowladii hore lagu laabto difoosayaasha ama taageerayaashu suuqay ka muuqan jireen yani xaafadaha ka muuqan jireen magacyaha ka muuqan jireen marka bal dareenkii nooca aha sportskan waxaan moodaa inuu aad ilaa hadda inaanu ka soo kaban burburkin ha qorshaha waa aragnay tuulada ciyaaray inaad sameeyaysan inaad degtuulo intagteen inaad degmo intagteen bal qiyamkii jiritaankii sports macna leh oo Soomaaliyeed xambadana waa jirtaa waa la xanxanta rabaan wixii sida xanta looga gudbi lahaa oo sports Soomaaliyeed oo federaal ah oo macna leh loo sameyn lahaa taasna way weydiin maxay idinka qorshaha waa garanay waa mid kooban laakiin long term ka iyo waqtiga fog kaan inaad noogu dartaan waxaan sidaa senator mid kowaad tartanka ciyaaraha gobolada anaga lafteena waa jecelayna waxyaalaha hadda ino qorsheysan ah laakiin duruufteeda sahlanayn markii la yiraahdo maamul goboleed laftiisa sahlanayn ba in gobolka ugu yar ba state-ka ugu yar 35 qof oo wata ilaa 40 qof oo balay riski maamulkii gudiga si ka soo loo yaray 35 qof tigidoodu di accommodation iskooda all waxaasi aad nagara karto wasaaradu inaysan u heynin wax miisaaniyad ama budget ay kuran karayso waxaanu ku sameynaa marka ku base gareynaa capacity-ga sidaan u advocate gareyno waxaan wax u raadinno resource-ka
حتى وحيلها دور مرة بديب النوعات اللي جوا كوكا رسوس لعنتا مركا وعكركتا جوا كبنات الرواب اللي جوا ماشي لبودي وحي معنا شن استيد وان شن استيد ديارة هذا دي accommodation سكودان انت اصلا مرينا محاوم علينا سا سديدي طبعاً قبل هذه الأرضه هاي مالنا عيارتوي ده يعني قبل والبصدن الشن أما الصدن مينيمم أكو إيمان إيش الله قول رفتي مركز نمبر واي ويدي هو رمك عم فينا ريسوس بحني روحه ولا قبل جري سلو قبل جري ما أنت س ورا لنا ريسوس وحنا سمينا ريسك وحنا صوب بحي كل الحاجة سنة الدبلي سنة الدبي أيها كل النوح وقال سنتمان تندم يرضي إن وايد هوري أي جري جرتي ذاك الجبل هذا إن لو دي جرت دمويم كلا دي جرت دم فلان جبل فلان مرتق جليه قري هذا سو جير ما أنت ما دريم كرتان حالة دل كان ومرايو لابد سلا دل تانس ألمينين مركب هوا رسالة كنوسا بحيث أسا إنه كون نون وقتي أنت حتى وكيف كرني مركان وقاني إن جبل هذا لقي جرت دمويم دمويم كهذا الله هذا حتى أن وعيقلين كسمينه كأدينه عدة ما أنت كأمين يسوع نينو نجرينين عيارتو ووحر صدا كشكتو ودي بضانتا مارك تاسا دروف تاسا حوالا دي بنو ديكتك سواء شكالي لسموين كماشا لغاية دي ساي ماني لغاية المتين هاي فارت انتا عناي هاد الجولي بلو ان هرقن وجورنا انا لسو وريقنو امرا لسو وريقنا هاد دقعان تانكو حينو انتا كجورنا عناي تاكو مال ديسين لابا بلكيتين لسما سارن و حدا عناي اون وح ارادينينو انا ماني فانسنكي ديفلومنتي قرون سمين لكن ماشاس meelii lagu alminteen ay waaron marna waxa laga soo galay hadana space waa iska jira mar oo la sameyn karo dii loo helo guri hal guri laga dhisay xiriirka kubad cagta Soomaalida ka dhiseen anaga wax naga horeeyno waa wax 3-4 years ago plan la sameeyay 4 years dismahan markay maaneeyna waa tagna guri oo G plus 2 oo tagna marka waxaan ku qasbanaan leh intaan wax khasaare lahayn ina wax toosino oo laga faa'iideysto umadana looga faa'iideeyo maadaama markii la doonayo magaca lagu dhisay Somali Football Federation waa magaca dadka Soomaalida ee wadaleeyeen hantii Soomaaliyeed waa markii tan qasaare leh waxaan ka doorbidnay inaan dib looga faa'iideysto isma kala ma jiro isma kala madalaha aad aragto waxa laga yaabaa hoteelkii waa hoteelkii weli soo kulisna waxa la soo kordhiyay ma renovation la sameeyay hoteelkan waa hawl la hayay dadka madaxda iyo dadka ganacsatada ciyaaraha xiisaha leh ay ku shikeenayaan sanadka dadka u soo daawashatay ayaa nasiina iyo u sii kireysay jiray marka hoteelkii dib loo dayactiray iyo gurigaas oo ay ku shaqeynayaan hay'adda xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed intaas kaliya waa wax kale oo ka dhisan ma laha waa ma sidoo kale waxa ka dhacay طبعاً يا ها س قرشة هولد ما سؤال شو هو الرئيس عن قصاد مر كان أرجني سؤال شو هو الرئيس يا إصلاحنا صار جلعي أنا كأني رأي إسبورتي أنا لود دري لأني يرى دين وحنا أصلاً سياسة عن كتلة جيلني دولة قبل أديا ذا قلها وزير ذا مريني طبعاً تير oo dhalinyaro lagu hormari karana waa ka soo saarnay 10 kaasana lagu shaqeyn doono waxaan kaloon diyaarinay dhalinyaradan muqaadaraadka dhibay inaan sharci u sameeyno asagana oo baarlamaanka geeyin inaan wakaalad sameeyno laga maamulo isboorti isboorti hadda intee laga maamulaa wasaaradda waxa loo dhiibay mushaar shaqaale bes wax kale looma dhiibo inda sharciyadan waxaan qoreyna anaka soo qorno hatta consultant lacag aan ku bixinno ma haysan dadaal aan ku gaarno waxa kale xajig u sheegayna inaan saddex gabdhood oo dhalinyaro agaasimayaal noo yihiin wasaaradda soo socodana ma arki doontiin waa hay labana waa kuwan waa idin ag fadhiyaan marka waxaan rabaa agaasimaha dhalinyarada inaan wax yar siiyo xaajiga u sheegto wax dhalinyarada loo qabtay waxaan Abdullahi Juro ahna agaasimaha waaxda dhalinyarada
وحاربة إن إن شيءه وزارة وحاجوجا مدة طب الصناعة إن مجري جرين هل قبر أو أقسم واحدة إن رجع هنجرين أقسم واحد إذا أننا جنا قبل هنا رعية لك هنجرين رجع رعسنين مركا وحال صومك عابي وزير إن حليمان محمد برئيو وزير فهمه إن أني جو أها وح عبشة كوباد جد بيه إيه قبله مجرين أقسم واحدة مركا عطسي وحاجي ذي إن قبلها قيب ويني كيهين وزارة أقسم يالنا نلصيه مركا نسيبوناك وحنا لو مقعابي سدح قبلوط أني كميت هاي قبلنا ولا شيء كميت هاي سيدو قال قبر كليتو أقسم كليتو لغري مركا سدح ذينا وحان إذين حقيقينا إنو صنحل لغاس أقونين متكستا قبيل كيذا إيسو مالا عدا إيكته مي مو أقولين إلا إيه هذا ما يبي إنه سن أنا جراني إن من سنة العداء هاي سومالي أك هاي إن وزير إيه حلمان إيه كاني أو إجلها اللهين ميجرين مركو حد إلها وزير ده اللي رأى أو نفهم أيه أو قارعان قبل يتجلنا يعني لو كاني وكم هتسيني إن حاج موسى سنة تركينا وحد إلها وحقبتك وحكب الله وحكب الله وضيبة وزارة الافتجيد وحكب الله وضيبة إن إن قبله دلني رأى لدي رجليه وأقسمي على قديقه وحدي لها وزارة ده هذا كم جرتوا إن وزارة دين وحنصيب ويا لطاي وزيره نفهم عين مركا هولها وصدي كهذلين وزير كأي وزير كحيين كوحنا لو دي بينا وحي هاي دلني رأي سبورتس وحكى بحسننا إني جرت مو ملاين عيو وحنا قب صومينا وشجني وحيابها كله وضد كرسو جرنا إن شاء الله وصميننا أنت أقابلني وحسوي إني هم بلي إن أنا ده دانته لكن وحكست دليل إن لقى كينو دب معها دليل شاكين تينا وزير الدادب كوفا فاهسي هذا ما سنتين دمان. أنا أتولد فري سنة وطول أسبوعي أنا كم أغنى؟ أتولد فري سنة أنت صهرنا. سؤالي جاوبه عن لأن ما عندنا سؤال جا سؤال كان تقتلو بحلها حال مر جوابي فرقية. جود. ويا مركو. إذا كذي فرنت سؤالي أنا ودي سنة كان حرتها. جودي جودي مركا كسوة كسوة وينين السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. مدن وزير وحاشيكتي وحانو شرح ذي قرشهوليت كينا قودهان ومحل أفريتون هالبيك محل أو كوشيكتين أفريتون هالبيك لغدقي وحياوها اللقبتي وحياوها اللقبانين وماشي كعديهين وحاد إن سعادب لكن ماشي أني وحال هل سؤال أن يكون يدين لها يعني مجر هل شرعي oo maanta loo soo gudbiyay maxalla baarlamaanka oo ka socda wasaaradda dhalinyarada isboortiga sababta oo culaysada meesha idin ka saaran oo maxalla shuruucda baarlamaanka loo gudbin waayay waxa ay tahay leer raabis adoon san wa qoronayna wa bismillaah salaatu wassalaamu ala rasuulillaah amma baad in mudane wasiir soo dhawaadadii wasiir ku xigeenkaagii agaasmiyashaada een runtii horta qorshaha walaalkaa waa qorshaha aad u wanaagsan een su'aasha kaliya aan ka weydiinaa waxay tahay maanta dhan waxa ka hadlaysay dhalinyarada dawlad goboleedyada ma jirto miyaan kulamo ama wada tashi la sameeyay wasiirada dawlad goboleedyada oo dhalinyarada isboort isku joogto waa mahadsan tahay xubrur ku saabsan heerka shaqo la'aanta iyo baahida shaqo ee loo baahan yahay نوافح في عن أو في عن لكن أسبوعا دلنيرد الصوماليات وأنا مثلا هاي إن الدورة تبين مليون يهين قلب قد أحرق علي وحق علي حكومة دوينة تري وسيره دو من كستاو حان شغالة سيسانة يا ويلا شيء ده يقبضها هيجا يكو جرجة يجوجا يكو ولا الكيد على يكو عندلا أنا جو أبو سير كوين عذر دار كبيحيي لكن قلبي جاء طبعاً كمليون هذا نيرة الصومالية سوري كم في الليل حنفلي إني اللي وعدان وضياش يدل كان هاي النوع إن شركة جلها وسير هذا وكسبه
statement ama qoraal cad oo lagu sheegayo siyaasadda dawladdu inaanay tahay siyaasadda dawladdu inaanay ahayn in arruurtaada iyo walaalada iyo dadka guriga ku jooga 10 baan hadda shaqaleysiiyay 10 kalena waa shaqaleysiinaya wasaaradina ay tiraahdo waxaan ka shaqeynaynaa sidii dhalinyarada Soomaaliyeed shaqo u heli lahaayeen waxaan xog ururin ku saabsanaynaa sababta shaqalaantaba soo tan loo sheegay already waa wana loo sheegay xukuumadda waxay nagu tiri sababta dhalinyaradu shaqaleeyeen waxa weeye qofka xafiis jooga ehelkiisu geynaya marka uma baahna xog ururin ba marka taa waxaan filaynay ma rabno xukuumaddu shaqo fiican bay ka qabatay shaqaabuurka 3,000 oo macallin ee wasaaradda waxbarashada sameysay ilaa 15,000 oo dhalinyaraba waxay ku biireen ciidamada qalabka sida waxaas oo dhan wajahayn dhalinyaro waan ognahay inagu systemkii baan ku jirnaa laakiin markaan halkan ka baxno aanu banaanka tagno dhalinyaradii qalbigoodu waa dhaawac 20-ka ku waxa ka xoog batay hadalka xukuumadda marka taana bal wax idinka meel yaalla si aad u daaweyn lahaydeen dhalinyarada ayaan rabaa wasaarad ahaan maadaama tihiin wasaaradda dhalinyarada oo aad mas-uul ka tihiin inaad bal aad la wadaagtaan aqalka sare iyo sanatarada iyo ummadda Soomaaliyeed aad baa u mahadsantahay و
قرابة كي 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 قرابة كي
حجي مكار منا مكرفق قديم زيد زيد ها مكار منا وزير وحارة ولا وسأل محله أدو فض برك محله مرة بدو حا محله وزارة أي قبتي ترتن كبد عرتا wax kala maaha waa hort wax soo dhaweynaynaa faakti sida dooda yani u dhacday iyo wali wasaarada iyo wasiirka wasiirku xigeenka iyo yani siday maaragtay runtii ay u jawaabeen iyo warbixinta guud ahaan oo wasiirka soo gudbiyay isku soo qabtay su'aalihii oo maayto jawaabahoodii midda rabay inuu weydiiyo intaan hadda soo gunaanudin laakiin wax yar uu rabo inuu weydiiyo weydiin maaha waa weliba contribution mid fikir contribution ah midna su-aalaha ka imaan karaya haddana waa laga dhawaajiyey mar dhaweet waxaa jirto wasiir horeyna waa u aragnay wasiirka shaqada wasiirka shaqada wasaaradda shaqadana maalinta intana ugu yimaadeen si gaaran u hadalnay wasaaradda waxbarashadana waaciidan waan kala hadalnay xiriirkiina horta ay wada yani xiriirka ay leedihiin wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda shaqada ilaa xadkee waaye mase ka wada hadasheen bacdamaa waxa la dhiil garaynayo oo weliba idinka aada yacni runtii aada u tihiin hormuudka ay tahay dhalinyaradii dhalinyaradii ay tahay 75% waxa shaqo la-aanta haysana ay u badan yihiin dhalinyaradii ma ka wada hadasheen abuurista maayto waxa la yihahda vocational training-kii ama xirfadaha farsamada maxaa yeelay waddankii wuxuu noqday jaamacad oo qofkii kasoo qalinjibiya yani problemkiisa iska haysto oo shaqo soo ku helaa ani maxaa yeelay dhalinyarada ku dhex jira macalin jaamacadeedaan ah qaar badan jaamacadii kasoo baxooda shaqo la-aan baa jirta taas wasaaradda shaqada waaye waana dhalinyaradii laakiin kuwii kale oo heer jaamacadeed gaarin ayaa waxay yihiin oo u baahnaa midaan dhexe oo waxa la yidhaahdo dugsiyada lagu barto xirfadaha farsamooyinka yacni ma jirtaa initiative saasoo kale aada ka wada hashaan wasaaradda yacni waxbarashada iyo wasaaradda shaqadaba waa hal su-aal haddii aada iska ka wada hadasheenna ilaa heerkee ayuu idiin maraya anaga waa aragnay wasaaradda shaqada wasaaradda waxbarashadana waa aragnay oo weliba ayaga dhinaca kale dadaal badan ka muujiyeen oo ilaa iyo 3,000 macalin yacni shaqaalaysiiyey oo qaar badan dhalinyaraan ay ku jiraan iyo dad dhexe iyo dad waaweyn taas waa mid waa hal su-aal waa midda kale bacdamaa aan weli dhalinyarada ku dhex jiro dhalinyaradii horena aan ka mid ahay waxaa jirto aan ku dhex jiro ardaydaan ka wadaa waxaa jirto problem aada u jiro oo aada yacni uga cawdaan dhalinyarada waxay yidhaahdaan
dhalinyaradii horta tahriibkii ayaan goobo badan anaga waxaan ka sameynaa wacyigelin aniga weliba gaar ahaan waan u sheegaa weliba dhalinyarada jaamacadda ka baxday in tahriib wax la yidhaahda aysan ku dhiiranin oo khasaarey dhibaato ay tahay. su-aalaha ka soo baxay waxay yidhaahdeen oo hadda su-aasha iga soo baxday meel anoo arday kula hadlaayo munaasibad waxay dhaheen brofesore waa ku celisaa dhowr jeer tahriibka waa dhab oo hadda qof wax bartay sababu aada malayo qof wax baranba laakiin waxaa dhacday yidhaahdeen inkastoo ku qubantaha weliba su-aashan yani wasaaraddii shaqada waxay yidhaahdeen dhalinyarada dibadda ka timaada ayaa dowladda iyo wasaaradaha ay mudnaanta siiyaan markii loo fiirsho kuwii waddanka joogay oo weliba aqoonyahanka ah oo ama ay oo ima loo soo maro ama loo soo maro ninkii asigoo dhalinyaradii ah oo weliba jaamacad ka baxay ayaa dhalinyaradii ay joogtay yacni ay ku shaqlacayeen yidhaahdeen waxaa la siiyaa wasaaradaha inay mudnaanta siiyaan taasna dabcan waxaad mas-uul ka tahay maaha wasaaraddii shaqadee waxaad tahay dhakitii dhalinyarada marka advocacy-ga ilaa heerkee oo yacni aad ka geysataan arrinta saasoo kale ah oo dhalinyaradii ka cabanaya leeyihiin tahriibka waxyaaba badan oo dadka yacni ku qasbaya ama ku dhiirogelinaya a waxaa jirto dowladdii wixii banaanka ka yimaada unbayba dhiirogeliyaan tan kale oo aan yacni aan rabi inaan kusoo daro waxa waaye muxuu ahayto arrinta mukhaadaraadka hadaayo doctor reesada ka dhawaajisay wasiir ku-xigeenka waa maanta waddankeen waxaa aada ugu batay weliba xagga dhalinyarada waxyaabaha maandooriyaha oo keliya ma aha maandooriya xashiishkii iyo wixii kale ma ahe waxaa waaye maandooriyaashii kale weliba tasiilaadkooda ay yacni ay ka helayaan meelo badan oo daaweynkii oo daroogada ahaa ay ka mid yihiin ay ka mid yihiin xashiishkii ay ka mid yihiin yacni balwadihii kale oo sida shiishadii iyo balaayadii oo weliba balaayo lagu daraayo ay ka mid yihiin balaayada calaqa iyo broblemki dhalinyaradana u badan weliba da-dooda udhexayso 15 ilaa iyo 35 arrintaas dabcan oo dhalinyaradii aada moodid inay dhibaato weyn ku hayso ilaa xadkee aad ka qaadataan yacni haddaan waa ka dhawaajisay shuruucna waa jirtaa dabcan yacni doorka aad ka qaadatay arrintaas warwalkeeda leh maxaa yeelay jiilal iyo jiilal badan ayaa dhexdaas ku dhumaayo oo qaar badan ay dhumeenba maxay tahay yacni doorka aada ku leedihiin ugu dambeyntii waxaan rabay inaan dhaho yacni aan ku daro waxay jiri jirtay sportiga markaan u noqono sportiga dabcan waa iska soo dhuntinayay 30 collapsigii burburkii hee wixii burburoo ka mid ahaa waxaan soo ahaan jirnay yacni geeska africa ama dowladaha bariga yacni dadka la tixgeliyaan ahaan jirnay weliba kubadda cagta iyo sportiga kale weliba atleticada ah waxaa jirta soomaaliya inay qaaday orodka dheer ee 1500 oo cabdibile ninka la dhihi jiray yacni waa nool yahay cimri salaa dheereeye oo magacii calanka soomaaliyeed orodkii lagu ordi jiray laga ordaayey magaalada Rome inuu qaaday oo soomaaliya ay qaaday magaca yacni nin soomaaliya uu qaaday dabcan yacni soomaaliya uu ku qaaday kow orodka tii kale waxaa jirtay bootinta waxaa jirtay nin la dhihi jiray waa suge oo asigana bartamaha iyo bariga qaaday bootinta sare wasaaradda marka waa waxyaabaha oo weliba aan ku caanbaxnay ka mid ahayd weliba labadaas oo aan qaadnay marka laga soo reebo hadda dhalinyaradeeni dadaalka samaysay oo hadda tii dhaweyd qaaday iyo tii kubadda cagta saciid ducaale iyo markay joogi jireen ismaaciil garille qarankeenii oo yacni runtii meelo fiican soo gaari jiray marka qorshe intee idinkale la eg ayaad ka qabtaan ama ma jirtaa arrintaas atleticada ah oo weliba aan yacni taariikhdaas ku leenahay oon ku qaadnay sonoolenteedii mase jirtaa hadda wax yacni ama orodkii ha noqoto ama ha noqoto muxuu ahayto bootintii arrimaha atleticda la yidhaahdo ilaa halkee ayaad ka maraysaan yacni sonoolenteedii ama xoojinteedii ama
يعني عباب الكيدي و إذا كنت بلش سؤالا أنت أصوهاي أنت كلادو قولون تكون الله فنزون نسو السؤال سؤال مغادراتك أساقا هو شيء سوال الله وضا وحان لغا ربا عرب جركيس إذا ماذا وهايه امتغانا هدى مغالدة كجرة إيه محكمة ده إيه بوليس قال قربا وانا وضعنا وانا جرأني وزارة ده محال قربا لسيدة درلين يرادة إيه وعي قرنتي ده iya duuideeda wa halka buundo uu dhameeyso waay sharciga gacanta ku hayna asaga hadduu dhameeyseen mana waa la raaca war lahu yaqaan waay aniga ma asan u heerna qaba soko koobas jawaabna sanata ka ma hasanay majra xiriir wasaaradaha socialka leedihiin ma wasaaradahan horta I mean isfahan guud ahaan waxa uu xiriir xumo hoose ma jiro laakiin waxaan jirin wax wada shaqeyn ama program ka wada dhaxay wasaaradaha aan ka wada shaqeynayn ayaan jirin laakiin insha Allah anay ka wasaaradna leeyahay madama anaga mar walba waxa waye dhalinyarada laakiin dhalinyarada marka la fiiriyo waxay ku kala jiraan qaanada kala duwan amal yiraado ee karaskaatin wax isdhexgala wax barasho caafimaad meel walba soo galaan beero kalumays anay marka waxa noogu muhiimsan waxa waye ahmiyadda aan saareynay sida wasiirada idin sheegtay maadaama aan jirin shuruuc hay'adan ama wasaaradan u dhisneyd ee lagu maamulayay ama lagu soo xakameynay sida wasaaradaha kale u dhisnaa oo kale aanay jirin ayaan hadda anaga xoogga ugu badan waxaan ku bixinaynaa shuruuc la qoro yaani sharci marka aad hesho ayaa waxa kale ee nidaamka wada shaqeynta yahay bas hadda adoona sharciga dhisin haddaad ku boodo xiriir iyo wada shaqeyn waxa iman karo isqabsi hadii la isqabsado dad maxaa kala saara sharci marka anaga dad waxaan xoog u saarnaa sharciyada marka shuruucdan markay noo dhameystirmaana qolo kasta waxa nagala jiro insha Allah waa noo fariisaneena waxaan kala macaamilaynaa qaybta nagala jirto mid arrimaha xiriirka oo wasaaradaha kala mid kale wasaaradda shaqada ee arrimaha aakada dhawaajiseen shaqaalaysiinta lagu soo celiyay waxay ila qurux badan tahay ila tahay kulli guddigii wasaaradda arrimaha bulshada oo dhan kor joogteynta ku lahaa ma guddiyada maadaama kantihiin guddiga aqalka sare waxay la tahay maalinka wasaaradda shaqada aad u yeertaan maalintaas xoogaa in dib loogu dhigo ayaga la weydiiyo wayna faahfaahin doonaan se la tahay ayaga la weydiin doonaa midda kale manduuriyaha ama muqaadaraadka qorshe ahaan door intaydii kaga aadan annaga qorshahan meeshaasaan kusoo bandhignay walow yacni maadaama aan la yaabay inaan qorshihii annaganaan sameeyey faahfaahinta iyo qorshihii mar israaciya hordhiga wuxuu ku fiicnaydaan isleeyahay maalmo ka hor inaan idin soo dirna laakiin insha Allah kulamada dambe aan idin soo horumarin doonaa si aad u sii fahamtaan oo aan maxallaha u walaa jaanqaataan qorshahaas annaga marka oo wasaaradda dowladda aan ka leena waxa waaye sharcigaas aad aragtay iyo hay-addaas ayaan hadda gacanta ku haynaa markaan soo dhisno kadib baa waxna laga weydiinaa insha Allah mid ugu dambeysa sportiska soo nolontiisa athletiga anigu waxaan aaminsanahay dadka aaminsan ama dadaalkii juhdiga ugu badan guud ahaan sababtaan u dhiseyno wakaaladda horumarinta ciyaaraha waxay tahay sportiska oo dhan in lasoo nooleeyo gaar ahaan ciyaaraha footballka iyo basketballka ama group matchska ciyaaraha loo kooxa kooxaha xoogaa tabarteenoo yar waay nago ma maareyn karnaa ma miisaaniyadan ilaa aan miisaaniyada xirno waxaan markaa hadda qorshanno annaga aan xoogga saarona ciyaaraha fudud athleticada orodada laba qofood saddex qofood hadda isbuucii lasoo dhaafay
dalka Aljari waxaa koobka olambikada carabta nooga qayb galay 22 ciyaartoy oo aan ka kala wadnay xiriirada fudud sida jeeska iyo xiriirka oradada iyo wafdi wasaaradda ay agaasimaha ku hoggaaminayaan waxaan u dirnay dalka Aljari oo ka dhacay ciyaaraha olambikada carabeed runtiina natiijo fiican ay ka keeneen kaalmo fiican way soo galeen dhalinyaradeena orodyahanada bacdima marka anagana ku fiicanna saad sheegtay orodyahana horo taariikhda aan leenahay hadda waxaan wadnaa marka soo nooleyntii arrintaas atletikada ahayd marka insha allah wasaaradda qorshaha u degan annaga sideena waxaa waaye shuruuci hadda waxaan ku mashquulsannahay iyo nidaam haddaan ugu imaan lahayn wasaaradda shuruuc iyo bolosiyo degan annaga waxaan xooggeena gelin lahayn dhaqan gelin annaga hadda waqti waxaa naga qaatay shuruucdii maadaama aysan jirin dhaqan gelin ma ka bilaabi karno ma ku boodi karno haddaan ku boodno isqaqabsiga la arko ama waxyaalaha marar qaarkiis dhaco ayaana qabsanaya si markaan uga baaqsanno waqtiga waxaan ku bixinaa annaga 11 bilood aan joognaa tabartaas yar oo tabardaridaas oo waxaan shaqaale mushaari waxaan ahayn aanan meesha ku heenin ayaa waxay noo suura gashay siyaasad weyn oo siyaasadda qaran la dhaho 7 sano soconaysa dhalinyaradan wax u talayso qaybo kala duwan 10 tiir ka shaqaynayso muddo 7 sano dhisnay shuruucdan kale hadda gacanta ku heena marka taas lafteeda waxaan is leeyahay waxqabad fiican oo la dhihi karo 11 bilood wasaarad tabada ee aan haysanin maxaa la dhahaa waxay wax ku fuliso intaas hadday soo qabato waxaan is leeyahay anagu waa dadaalnay walow waana aaminsannahay waxaana laga filayay iyo waxaan qabanay inay aad u kala fog yihiin laakiin waan sii dadaalayna insha allah aad ooda maadsantihi qaabkii dooda ay u dhacday guddiga adeega bulshada iyo wasaaradda dhalinyarada sportiga su-aalaha laisweydiiyey ama la weydiiyey wasaaradda oo wasiirkii wasiir ku-xigeenka iyo xubnaha kaleba ay yacni ka qayb qaateen dabcan markii saan kale iskugu yimaado su-aalo adag ay su-aalo dhexe iyo su-aalo kale waa imaanayaan intaba waxaa waaye aimkooda ujeeddada waxaa waaye ma aha wax ku wareejiya waa wax wanaaji in wax la hagaajiyo oo yacnii ay noqoto weliba yacnii fikir ay ka qaadato wasaaraddii mas-uuliyiintooda ay ka qaataan si ay u dabaqaan maaragtay yacnii warhela tala helee waxyaabaha badan oo maaragtay ay ku haminayaan ama ay yacnii bulshada aan idin soo gaari karin ay yacnii ku fikirayaan waa wax hadda badanaa yacnii laidiin soo gudbinayo wasiirka iyo wasiiradana runtii waa intikaraankooda aada bay u dadaaleen weliba yacnii jawaabihii ay ka jawaabeen wasaaradda waa dhab oo waa 11 bilood runtii waxaan aniga aan rabay inaan hadda intaa ka sheego oon rabo weliba inaan idinku soo dhaweeyo idinkugu gubaabiyo ama idinku hambalyeyo wasaaraddiina xubnaheeda waqtiga wasaaraddiina hadda timid wasaaraddan dhalinyarada in durbadiiba waxyaabo jiri jiray oo xagga xiriirka wasaaradda iyo xiriiryada kala duwan oo jiri jira oo buuq ka jiri jiray iyo problem ka jiri jiray waxaa moodaa inuu xiriirka yacni buuqaas hoos u dhacay oo yacni macnaha aad yeelateen xiriiryada kala duwan ee sportiga iyo idinka inaad yacni xiriir fiican hadda aad yeelateen ayaa meesha yacni taasna dabcan de mas-uuliyadda markaas joogta ayay ku xiran tahay laakiin waa dhexdaas ishaysi isdacweysi isku dheg iyo buuq problem badanaa jiri jiray hadda yacni ma maqalno buuqaas marka taas runtii haa waaye waa doorkeeda kulleyta mas-uuliyiinta wasaaradda ayaa iska leh halkan dhalinyarada iyo waaye aragga oo jooga maaragta wasaaradda marka waa soo dhaweyneynaa qaabkii aad yacni runtii aad yacni ugu dulqaadateen waqtiga dheer oo weliba aan maaragtay muhiimkan ah oo shaqana ah oo aan yacni su-aalayna socdeen iyo sida runtii oo aad uga jawaabteen waa runtii waxaa waaye waa waxay ahayd waxyaabo badan oo transparency badan leh aad iyo aad waa soo dhaweyneynaa oo wasiir bare iyo wasiiradeena doctor sifahma iyo inta kaleba waxaan leenahay
waxyaabihii ka soo baxay su'aalaha oo weliba yani rug cadaaga yani ragga ma aha oo meeshan ku jirayso ay soo gudbiyeen qaarna waxay ahaayeen talooyin kula maanayeen qaarna su'aalay ahaayeen in la dabaqo adaatii maalinta wasaaraddii waxna waa wax sharci ku xiran oo yani asiga raacitaan u baahan si aad laga dhawaajiyey marka waa soo dhaweynaya waa idin soo dhaweynaynaa runtiina shirkeenna wuxuu ahaa waqti kale waqti dheer baa qaatay laakiin shir oo wax ku ool ah aad yaa warajinayna mustaqbalka inaan is arki doonno tan kaloo noo xigi doonta waxay tahay oo idinka xaggiina ah waxaa kormeer kormeer oo yacni guddiga saan oo kale markii kulanka uu dhaco aan u madlan doonno aan u ballami doono insha allah inaan xubno naga tirsan annaga wasaara yacni guddiga inay kormeer ku soo maraan wasaaradda qeybaheeda kala duwan sida waxyaabihii naloo sheegay qaarkood dhan ay si tahay u jiraan waxaan kaloo soo dhaweynaynaa agaasimayaasha oo weliba gabdhaha oo genderka lagu dadaalay weliba ciqaabkii yacni dheelitirka ah inkastaysan dhammeen laakiin waa tiin wasaaradda ugu horreysay oo inta yacni samaysay markii loo fiirsho xagga dumarka aada usoo dhaweynaynaa guddiga adeega bulshada runtii odayaashiisi akhyaartiisi xogeeyahaba iyo ayaanba waa soo dhaweynaya sida uga qeyb qaateen aada iyo aada umahadsantihiin aada iyo aada umahadsantihiin mar kale iyo mar kale is aragno insha allah tacaala noola kulanta wabillahi towfiiq wasalaamullah calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.